أم نيجي نكون إذن كيشيو كل شدة حلقية وحنا لا كتبول كتبانو نهي وحا نا لا كتبول كتبانو نهي I'm gonna go.
ايو كايس كابي يا مكوبا يو ورحمة الله وبركاته. رمان مرتي شرفت كسر قيب قشي قف وربا درجة المذيع هي يحرك وسيد أيام سلامية وكسر الويني. مركاو الرئيسة وحنا بريو درينا رمان قرن كوردن. جودهان عيد ماذا قرن كسيد كوردن. قارهان عيد كقرن كه. أو ما أنت عارف شو بنا حفلة دودي تضوي لبطارات أساس كي عيد كقرن كه. وحنا نبدرنا أمام يبوادن رمان تبليدا سراك الحقينكا سراكيشا يا جنرال الله يا حاسس كودبا قرر هاو وما هدقنا أباك مضوق لنا ووحينا وانا نود عيننا سنة كاسة نتكيسة إني لهي برواقو إيوه رمرنو قرسين لما انتود ما انتا آدو قول إعلان مايو عيدك قرنك تاريخان يا هولو قرو وايو ساعدي قدام بيسي انتو ملقا هداي الى شيخ القران كاخري الى فنانتي الى وزيرك ادي ادبا مانتا لسول تاغي هولها عيدك قرنك قرنتو يوحي نغمودي وحصل قدريا ان بدن وحال سرعة ولا الى هذا عيدك قرنك يا عيد مضو اورنمي أبارك قرن كهو قران دلك استها هذا اللي موجود كره وادب ويقف نفتي صهوري وحلوه أبارك دار نفله رو لكن أبارك هو ذا كل بين بالك ذا مركب ما توحن لا له شعبك سومالي الآن لما أنت نير شو جبا ما أنت أبارك هو قشين يا شيء وهايسين سنة ذا وحن لا هاي إن بدن أو تلاوي الهرلا أيو أبارك سوري أبارك ما هلا عق أبارك ما هادو أبارك وحوي وحي أجرتين أي سحر سارتين هدا عيد ما دور دمتهين أي أها قرن كتمرد السمان لاد أو أمانة أو نبض سيلو هريها أيار نفط ورينا تدك بعدين ما أنت قرن كده ما تو حقاتي إنه تلاوي دي نقاطه أو إسقون نفطه كو وحنو كتري وان ما تكتر سنة كان ما انت هاي كي كوريبا او اله مهدية سومال اللان او تلدي نقاداتي او خلاف كيد ام ايساي او دمان ام دودي حرمارتا ايا نبدا دلك وحكالو بولا با ان دمان اه دور الله سارة سياسية قارهان حزبيني سياسية إن أمي دوين هرمارين تقرنك إيا نبضة أو أي كساريين
wax alle iyo wixii xaraf iyo duurduur iyo hadal qalacanaha siyaasadda oo maanta 10kii bilood ee u dambeeyay gaar ahaan iyaga oo midaysan ay danta qaranka meel wasoo jeedeen oo hal daqiiqo laga maqal iyana way ilaahay mahadi waxaan ku bogaadinaynaa gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha taageera inay u arkeen mucaaradnimada inay noqoto dal dhis waliba waxay dareenayaan inay duqaad ku daraan si ay uga gudubno carqalada badan iyo cadow badan oo ay hor taagan dastuur beelka waxa imi ku dhow xisbiyadu waxay ku wada saaxadeen in ay u midoobaan sidii dalka hawsha ay u hayaan ee ah siyaasad dabadeed wax wada dhisa isqadarin ah lagu bilaabo in loo qorsheeyo waqtigii lagu gali lahaa doorashooyinka qaranka ee isku sidka dowladnimadu waxay ka dhisantaa waa golayaasha sharci dejinta dadka la dooranayo hadday noqon waayaan dadka dooranaya qaar soo caloolsan xisbiyada soo caloolsan qarannimadu u muuqato meel wax ka wada arkaya dadweyne u arka qofkay dooranayaan oo dalka wax u tari karo hadii aan labada la helin wixii aad beertay wanaagsanaan maayo oo dadka hadhow ta doorataa ma wanaagsanayo maanta waxaynu marakanahay in xisbiyadii iyo golayaashii sharci dejinta oo kuwii laga saaraya golaha ee maanta xirka dhigan lahaa iyaga oo in badan fadhiyey inay maanta arrintaa isku raaceen medalkeedina maanta uu joogo waxaan idinku bashaareynayaa qaranka Soomaaliland mid dibad joogay midba joogaba inay guurtidii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto waqtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku 1 iyo 3 May waa mahad ilaahay waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guursida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabada wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya waqtigii maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddiga doorashada diyaar yihiin waa waxa ilaahay lagu mahadiyaa waa arkaysaan dowladda hareeraynaga xigii carabka meeshaan ku noolnahay waa arkaysaan inaga lama ictiraafsana waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaale ma haystaan bal laydhahda waa aragtaan oo waxa laynoo waa dad isku qayriya oo heshiis ma hawe kala qubihin cadowga Soomaaliland maanta waxaan dhagaha u rideynaa inay Soomaaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aanu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyay ay gurta ku laagtay oo shabaqa ku ubsatay oo arkaysa walaalayaal Soomaaliya dadka waa isku xignaa waa Soomaali waa muslim dhibaatada gaadhaa weyn oo damqaysa waa u duceynaa wax kale waqreen wax kale u tari kara maanta annaga teena rafar hadday inuu Itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikir lahaayeen dadkooda iyo dowladoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay waxaan aad iyo aad ugu xurnahay maalo uu dadka dhimanayo ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida aanu hebel hebel u garayno oo ugu dambeeyay kuwii shalay hoteel afkiga lagu laayay oo ugu dambeeyay general galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo waliba qadiyadda Soomaalida dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa aad iyo aad ugu tacsiiray qoyskiisa iyo dadkiisa iyo inta kale taqaanada walaalayaal maanta waxaan leenahay oo ilaahay nagu soo beegay oo ilaahay ugu mahadnaqnaa iyada oo dadka oo dhame intaa midna ay soo qabsana hawsha ciidina dowlad iyo jibciid quluba ka dhaxaysa midna aanay uranayn anaga ay ku taageeray hadday dhaqaale tahay hadday dibeeshise beela tahay hadday xisaab siyaasadeed soo heshiisay tahay hadday golayaashii oo iyagu sharciyadii soo sabeenay tahay waxa ilaahay nagu mahadiya oo madeer ugu mahadnaqaynaa oo kayadii kayba loogu mahadnaqayaa sheekh iyo shariif wiil iyo gabadh odayo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba in ay ummadii Soomaaliyeed maanta ilaahay tallaabada waafajiyay ciidamada qarankana waxa uu guuraa waxa naftiina u hurteen haddaa ciidanka qaranka tihiin haddaa bruce tihiin haddaa sirdoon tihiin haddaa ciidamada badda tihiin haddaa dabdabiska habeen walbada fasulgeeda tihiin haddaa immigration socdaan ariya tihiin haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga ku soo celiya tihiin idinkana maanta waxaad ku gamaysaan in dadkiina idinla qaadi tallaabadii oo maanta u midaysatay halkii aad maraysay.
doorashooyinku waa inuu wax noo taran inuu waxna yeelan maaha doorashooyinku waa inuu horumar ka qaadaa doorashooyinku maaha inaynu ku colowno oo marka wax la dooranayana aynu xanaf abuurno waxaanu nidhi aynu doorano oo degmo walba soo dooro dadka qaranka ku matalaya degmooyinka uu gaarsiino gobollada oo dhaafina 32 degmo laga soo dooranaya waxaa la soo dooran doonaa 28 mudane oo fartoodu noqon doonto sharci aad ku dhaqanto xilkaas maanta ayuu saaray wuxuu saaray degmo waliba inay qaranka aragu keento in waxood qof wuxuu tara ragyad warba iyaguna ay keenaan qof xil gudan kara maanta xisbi idinma yeerinayo xukuumad idinma yeerinayso cideedu kuma qasbayso qof wal oo talada wax ka galayo oo soo xildhibaan soo xulayo aakhira waxaa lagu weydiin doonaa mas-uuliyadda aad qaadeed qaranka u keenaysa ciddii hoggaamin lahayd inaad daacad ka ahto qofkaasi if iyo aakhiraba qaranka mid wax u taraya inuu yahay aakhira ay ku saaran tahay dembigaasi haddaad qaranka u soo xusho midaad og tahay inuu hadimo u keenayo ama aanu xilkaa ka bixi karayn qofka wax dooranaya waa la mid warqadda aad dhibaysaa waa inay noqotaa qofka aad dooranaysaa hadhowto qaranka sharcigu u dejinayo iyo aayaha uu ka talinayo iyo waxa uu dooranayaa inay noqoto mid ifkiin iyo akhriin loo wanaagsan ummaddana wax u tari kara oo hawsha qaban kara yaynu canaanan maanta yaad canaanan doontaa qofki warwa uma tobalaanu haddii aad soo saarto qof aan xilkaa ka bixi karayn yaad canaan doontaa aakhira maxaad kaga jawaabi doontaa ummadda goorna maxaad u jawaabi doontaa taasi waa xilka maanta saaran degmooyinka cidda ka soo xuraysa dadka iyo qofka dooranaya waxaa loo baahan yahay inay qabtaan dadka xuraya qoladii makaalka riwaada masaajilaa dhigaysa waxay dhahdeen doormayna waxa dooriya nin meeshaa iska joogaan u yeelina warde waa dhaqa wanaagsan buu ahay barwaada xilka noo qaban karaya kaaloo noo qabo iyo igada lixdankii baa noogu dambaysay foodka intaa waxaan leeyahay dadka maanta soo xoraya iyo dadka wax dooranaya mas-uuliyiinta xisbiyada iyo kaadirkooda iyo ragga kaambeynka galaya ee doorashada u tartamaya anigu waxaan qabaa maanta inay doorashada iskaba dhan tahay 90% kaambeynka u dhey waayo waxaynu geynay doorashadii degmooyinka halkii ugu hoseysay degmo walba cidday soo xusha ka firsaday keentay wax laysu eriyado iyo wax laysu xigtaa ma taalo degmooyinkii waa laga soo codaynayaa gobollada waa la yaqaana waxaa leeyahay xisbiyada iyo dadka mas-uuliyadda haya waxayna saaran marka ay doorashadu soo gabagaboobayso dabcan maanta waxaa tartamaya 900 qof baa tartamaya waxaa dhici doona 2 meelood marka saddex meelood qabiya 2 haraaya waa dabcan waa bini aadmiga mas-uuliyadda xisbiyada xukuumadda waxgaradka hadduu madaxdhaqameed yahay hadduu sheekh yahay hadduu ganacsada waxayna saaran inaynu doorashada ku ilaalino nabadgelyo iyo amni cadowgeenu hadduu tii hore ku quustay iminka soo waday oo taa maanta ay burtu gaadho dumayso cadowgeenu wuxuu ku dadaalayaa doorashada natiijadeeda inuu khilaaf adag ka abuuro walaalayaal dhibaatada ay leedahay doorashada markay dhammaatay dhibaatooyin ka soo baxa qoladii marakane adduunka ugu xoog weynada lahayd 200 sano doorasho wadda wixii ka dhacay waa arkaysay inay ku dhinteen oo gurigooda loogu dhacay oo ay ku qalqaleen qoladii marakane lahayd adduunka anaga ugu xoog weyn waa arkaysay oo awood oo dhan sheeganayay inagu awoodoon ahna waa ta iimaanka iyo ilaahay iskaashigiisa iyo ummaddeena aamsan oo wanaagga jecel innaga xoogeenu waa kaa qof walba shaqo kasta hay ama geel raac ama badka ka lumayso ama kuuri ahow ama brofesor jaamacadood ahow ama taajir milyaneer oo lacag haysta ahow waa inaad noqotaa samawade booliis ah oo amniga ilaaliya waa inaad noqotaa xaakim garqaadan oo hebelood qaldantay joog waa inaad noqotaa nin dhimbiisha dalka markay duusha qabto halkeeda ku qabta
waxaan ugu hanaa hadii Soomaaliland nahay inaan doorashooyinka inagoo wada jira oo cadaw aanu badan yahay oo dhaqaalaheena badan hayn aynu ku dhameyno nabadgelyo kii soo baxaba waa in keenay kii ma daabo waa in keenay waxa la ma toohayoon inama kubadooda ciyaaray oo garoonka baxay garoonka xisbiso waxaan ku adkeeyaa intaas aanu wadaay anagoo hadaan xisbiyada nahay go'an baan gaarnay waxaan soo saarnaa heer ila heesha heerka ansha waxaan qori doonaa ilaa ay dhamaato seeni yareysa loo kala baxay anaga hoggaamintaas aan saaray idina furuntaadi saaray hadaa dadweynaha tiin da' kastoo tiin iyo qof kastoo tiin taa intaas aan kaga hadhayaa waxaan ka hadlayaa qolka maanta adduunyada Soomaaliland oray caalamka tiraafsanay Soomaaliland oray dowladda toos oo xusin Soomaaliland oo ilaahay aamusan isku tashatay dhibaatooyinka jira ee adduunka maanta maraya ilaahay uu weyna garab maray xanuunka la covid oo laga qayliyay ilaahay saf maray khafiif inooga dhigay abaariye ay xabaa jiray wari waanu ka ladanahay inkastoo jiilaalkii la abloodna waa habay waa fudud yahay jiilaalkeen waa ilaahay mahadi khilaafaadka siyaasiga iyo dagaalada iyo colaadaha geeska afrika ka aloosan ee nagu xeerana ilaahay wuu naga nabadgeliyay waxaan u baahanahay inaan qaadano aqliga ah yaa wax la qabsada dadweynaha Soomaaliland waxaan leeyahay aynu ka baxno waa la caawinaya iyo cid baan qeyn u dirsanaya iyo na soo gaara erayga la yiraahdo wuxuu noo horseedaya go'nimo iyo hanyari iyo aaminaad inaan Ilaahay aaminin waxaad maqlaysaa wax ka soo dhaca waxaan weydiinayaa caalamka hadda hordeen la soo gaaro Ilaahum bayna soo gaari kara warigeed ba way noolay abaarakada bayna soo mar jiray dhibaatooyinka badan bayna soo marayay waalidteen waxaanu kaga bixi jiray isku kalsoonaanta iyo innaga oo intaynu ku dhacno boorka ka kacno iska jabno dhaqaaqno hubasi arsalay walaalayaal abaaray dhacay 4 sano ka hor dadkeenii goobta ahaa ee gacan horsiga ka xishoon jiray ka faan jiray ee hadduu cayroobo xoog si tag jiray meel u maraba ee dhacda xeer jiray ee isaga oo gabadha iyo odaygaba iyagu laga yaaba inaan laba cisho wax cunay ka xishoon jiray waa qatan reerka martiya ee loo jiray warrinka heshiisay walaal aan shaqeeyo kii oran jiray maanta wuxuu marayaa qofku isaga oo waxaysta inuu baryada badiyo qeyb badiyo maxaa la wasaa maxay idu wax noo si waay walada jeedadki baaba meel loo dhisay banana $800 baa la wada siinaya barsiin zero qoyska si xagga u socoraya hamad dambo ay xoolo ku dhaqdaan ma hayaan tacab wax qarasho ma hayaan waa dhaqan guur waa burburin qoys Soomaaliland saamee ha jirin kumaadna soo kormo ka Soomaaliland ay ka aragay daadeedo waanu ka qabayna cid walba hadii aan barugu Ilaahay ba keera inagu aan iska tashan halay si xoolo gooyo waajibku waa wuxuu saaray hawsha inay ka qayb galaan dadka dhibaatooyinka ku dhacayso waa dadka Ilaahay lacagta siiyay ee tujaarta ee business banka waayo tujaartena qaarkood sakadoodu maanta jirtaa dhan bay ka saari kartaa faqriga oo inta gaalada soo yarsay in ka badan bixin kara ma aha lacagta bixiya sakada ay ku leedahay diinta oo kaliya ayaa gobollo dhan ka saari karta waxa ay noo guysanayaan haydeen oo sariye halkaana waxa la ku noqono dadkeenu iimaankii aan lahayn iyo qabkeeni iyo inaynaan nin Faransiya iyo mid Carabeetoona midna waxba waqoonin aynu soo celinno oo aqaliga 30 sano dambe inagu batay ee abaryada iyo inaan riidanno iyo inaan wax qabsan kareynin halaga baxo Ilaahayna inaan ku gafin waayo waxaanu nahay dalka la hubo ee intii nimcaahayd ee aad u kala sii dhisi roo iyo xoolo bedroor oo la hubo ceelasheenu inay u baahan yihiin hawlgalaro qura oo wada ogtihiin oo doqonimadeena iyo iskaashi la'aanteenu hayso inaan qoon aynu soo baxo waxaanu hubnaa inaad dhammaantii ka wareysaan in dahab aan la qodin banaanka laga helo oo la hubo dahabka u jira haddii aynu la hala qodo inaga mooyaan geeska afrika dhan dhaqaale soo jeedayo oo maxaynu u qodan lahayn oo maxaynu u dhaqaajin lahayn doqonimadeena
يكره قبناتين إن الإسلام نقول كفرت واحد لنا بضع ودير أو واحد دول كنا صبح كره ما لاحظ هادو حزبي هاي يهادو شنعي هاي يهادو وزير يهادو بالحوار لي هاي يهادو شيخ هاي واحد لقربا إنه ضدك واحد توصل يا وضد وش يقول لكن هذي قادم وعير ما لاحظ إيه ده ما لدد وين حاله أنا قصدي إلى هاي فري إنه سكار قريبا إنه إذا شيءنا أنا أروح هلا قاطه هذا الجدار ذيك هالكاس ده وحنا قصدي قبل قبيلة يا ما أنت سوبر لازم واحد شو تافر حد الله بقى الرباط تاريخ خير ما أنت قمت لقده برد ده من هو سرت قرده عيما قرر كويش قاد قلت أضلك إن بدي سياحة ليه أنقرك كم قاعد يشرب في ياري مدور قرا ياشي شرعي دجنتة يا حزبي ذي قرنك يا قدي دور الشلة iyada dadweynaha oo dhan oo markii uu horeeyay doorashadii ku heshiyay in hore loo soo dhigo oo iyagoo isku duuba dhamaantood maanta ay guurtsiga u saxday sharciyada u dambeeyay loo galay doorashada 2019 ilaahay waxa rajaynayaa inuu qoto doorasho khayr leh ilaahay waxa rajaynayaa nabad kaga baxno ilaahay waxa rajaynayaa xaraf iyo ay iyo sijiid iyo forbaar yar ilaahay waxa ka rajaynayaa dadka aan faraya inaan sida ay ahaan jirtay doorashada hore ugu laadigu wax ka bedelno daqaale la baabinayo oo qaad qaad malaayiin lagu cunayo muxuu taraya inaga u baahan kibi ka baahan waxaan oran waxaan ku dhamaynaa bidroon kaambeyna qof furba gaaro ereya waa soo duqeynaya shidaalka iyo dayactirka cid baa qaatay oo gudbinaa waa lacag naga baxda wax kale inoo qaban lahayn heeftanka iyo iscaayga walaalsinimo inagoo wada walaalaha isu seediya oo wada xidhoor isbacaay karin bar iscaayda weer joojiga ilaahay doorshaar ugu raamid xaar qabta أنا نودي أرجعونه دمانتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.